waxyaabaha kale oo aanu qabanay waxa kamid ah in aanu dadka Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira oo laba nooc ah in aanu arrimahooda kala hadalno dadka ay khusayso qolada annaga xiriirka aanu leelnay nahay oo ah immigrationka xiriir toos ah lama lihin ma gudbi karaan qolo la yidhaahdo DHS ama Department of Homeland Security ayaa waxay leeyihiin focal point Horn of Africa u leh marka kuwaas ayaanu aragnaa la xiriira dadka Soomaalida xiran waa laba qaybood waa qayb dad iyagoon Mareykanka dhalashadiisa wali qaadan citizen noqonin dambi galay oo felons loo yaqaano dadka dambiyada gala oo maxkamada xukuntay oo qaarkood ay dhowr iyo toban sano wax ku dhawaad lagu xukumay oo markii xabsiyada ka soo baxeen maxkamadii goysay in Soomaaliya loo celiyo waxaa ku jira aniga walaalkay hooyaday wiilka ugu yaraa baa kamida 7 sano xiraa 12 sano lagu xukumay hooyaday isaguba maadaama aysan sistemka Mareykanka fahamsanayn waxay u qabeen inay sii joogi karaan Mareykanka laakiin Mareykanka maxkamad baa goysay wax la yiraahdo removal waa in waddanka laga kaxiyo wax ka sameyn kara male madaxweyne Obama ka sameyn karin let alone safaarad Soomaaliyeed oo maskiinta tabadana walaalkay waxaan ku qanciyay hooyaday ninkaanu iska tago halkaan uu mas'uul ku mustaqbal ku lahayn Soomaaliya dadkii joogayna ay wali nool yihiin oo qaarkood dhaqan yihiin waxay dhib la soo mareen dad marka waa dad sidaas oo kale taa kuwaas laba arrimood baa jirta waxaa jira wax la yiraahdo conventions dowladaha u dhaxeeya haddii qof waddankaaga u dhashay waddanka safaaraddu ay joogto oo ay conventionkaas ku joogto the same convention of course la yiraahdo waddankayaga waa ka dhoofinaynaa qofkaas ee waraaqo u samee safaaraddu afkeed ma aha mana dhihi karto qof Soomaaliya oo citizen waddanka u dhashay waraaqo uma samayn karo kuma dhihi kartid dawladda aad martida u tahay di kale safaarad matiin iyadoo sidaas ay jirto waa anagu diidi karin Soomaali badan baan waaridiin badan baan soo waca dadkii xiraa qaar baan soo waco yiraahda diida hanno samaynina waraaqo ma diidi karo waraaqo ma samaynayno qof Soomaaliya ma dhihi karo laakiin waxaan dadkii kala hadalay waxaan ku niri dadku laba qolay u qaybsan yihiin qol waa qof raba isagu inuu baxo qofna waa qof wali is-adkaynayo rajo ka qaba rajo aan jirin in la sii dayn doono Mareykanka uu ku noolaan doono fursad uu mar hore lumiyay waxaan wali joogaa dadka felaniska ah oo dambiga galay marka waxaanu qoladii kula heshiinay qofka raba inuu baxo asagu kuwa hormariya kuwa diyaar u ah inay baxaaneen maalin dhaweyd weel nin jigjiga ku xiran ayaa sameeyay maaragtay hunger strike si dhaqso loogu diro iyagu markay dadku say u kala horreeyeen ayay jecel yihiin u kala qaadaan weel marka kuwaas waxaanu nidi hormariya way naga yeelan kuwa iyagu raba inay baxaaneen laakiin eventually qofka waddanka laga dirayo waa laga dirayaa annaguna haddaanu dowlad Soomaaliyeed maaragtay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed matalayno ma dhihi karo documentaryga convention Soomaaliya saxiixday ayaa jira oo dowladaha adduunka dhan ay kamid tahay oo waajib nagu ay tahay inaan waxaan ku waaridka waa uga hadlaa hameen bay soo wacaan maalin bay soo wacaan safaaraday soo wacaan midnight bay soo wacaan hadday soo wacayeen kala hadalla qayb waa qaybtaas marka walaalayaalo sheekada ha noo cadaato qaybta labaad waa dad immigration waddankan kusoo galay yani refugee claimants isa soo dhiibay afka soomaalida daadegsan ilaa iyo 378 wey waxaanu la xiriiray waxaanu rabnay inaanu tirada goobtooda ogaano dadka ugu badan 57 qof waxay ku xireen Atlanta tirada ku xigta ilaa 48 waxay ku xireen yihiin San Antonio gobol kasta oo Mareykanka ah way ku xireen yihiin waxaanu codsanay intii mudahay inaanu aragno booqano annagoo waliba tigidada ugu tageyna aan iska bixin karin waa run waayo safiirku sidoo sheegay laakiin hadana waxaan codsanay inaanu u tagno waxaan wali ka sugeynaa in naloo soo jawaabo dadkaas kulligood waxay haystaan taleefannadayada oo ay lacag la'aan ku soo wici karaan waa la tirinaa dadkaas qaarkood waxay xiran yihiin wax ka badan sanad badankoodu ama saan ka warhayo kulligood waa dad la diiday oo maxkamadii tiri
waa in waddanka laga masaafiriyo iyagana sidoo kale to anagu markana la soo weydiiyo yahay waraaqo u sameeyo Soomaaliya loogu celiyo qofkan waa Soomaaliye maxkamadda ay goysay in la fogeeyo mid soo maqnaa saddex xaruur aan leeyahay aniguna waxaan sanahay kaliya xunsan walaalayaal inaan tagaan raba kuwaas aan horumarina kuwa kale to inaan u daahino maadaama ay karti qabaan in la aqbali doono idinka Mareykanka jooga waxaad ka warhaysaaneen markaynu Donald Trump iyo iska dhaafno sheekadiisa Mareykanku Mareykankii idinku markaa timaadeen dadka aqbali jiray oo waraaqaha la soo cunay jiray waxaan isticmaali jiray luqad leh adawaaga waddanka mid wala soo cunay waraaqihi oo halkaas la iska soo diiyay waxa sadda ma jiraan maadaama dadkeeni qaar ka mid ah ardadii iyagu iskool la dhigto oo Minnesota iyo jooga ay aadeen ay shabaab iyo kamid noqdeen maadaama qaarkood kuwa muslimiin ay iska qarxiyeen banaandi meeshii California ku tiilay iyo Orlando iyo meeshaan iyo meesha qof Soomaali ah ama muslim ah oo waddankan ka yimid oo xaaladda hadda jirta aan la ogeyn background-igiisa oo aan la soo confirm gareynin lama ogolaanayo kulligood waa la celinayaa lama ogeyn inuu yahay qof rabay inuu isqarxiyo iyo in kaleeto marka kulligood waa la diiday maxkamad baa diiday maxkamada day diidan meel looga noqon karo malaha Obama ee dadis hadii maxkamada immigration ka ay khilaafto Obama kama hadli karo idinku waa ogtiin anaguna ogtiin waddankan rule of law iyo markii ka hadlaan waxa ay ka hadlaan wax laga sameyn karo ma jirto annaga waalidkii baan noo iimaanayo iyagii baan soo wacay waxay leeyeen kuwa waxay nagu leeyihiin waxa tirahadaan Soomaaliya dawlad kama jirto ariga safiirki Soomaaliyeed baan kuwa nacaayay oo namaagay oo aflagaadeeyay maan dhawdu waxaan ku niray wareysiyo markaan siinaynay dhageyso idinku waxaa tihiin inta hadda ka warhayno 378 waan la tacaatufayna waan la we empathize with you in lacag idinka soo baxday inaad soo rafaadeen inaad meel soo marmarteen laakiin hadda ugu liidataan lacagtii baa idinka dhumaysay marar badan baana Soomaali badan lacag ka dhuntay waddankiina waa ku noqonaysa annagu laakiin waxaan halkan u joognaa inaannu ilaalino horumarino fursad chance u helno fursad u sameyno Soomaalida tiradu ama 9 milyan ha ahaato ama 15 milyan ha ahaato inta u dhaxaysa lagu sheegsheegay intaas aanu midla oo aanu waajib ay nagu tahay inaanu dantooda ilaalino oo horumarino oo opportunity u raadino aa idinku kamid tihiin marka Soomaaliya joogtaan marka 378 qof si kasto xaaladood waa adag tahay ya mararka qaarkood carabtu waxay yaqaaniin nimanka fiqiga ka sheekeeya akhafu dararayn ma garanaysaa iyo maaragtay iyo the less of the two evils marka inaannu lumino danta maaragtay maxaa la yahdaa millions of Somalia iyo magacii Soomaaliyeed iyo ummadii Soomaaliyeed oo hadda soo kabanaysa inaannu u lumino qof iyo dhowr qof ma garanaysaa oo ay caddahay inaan si kasto anagu haddaan wax ka sameyn karo waaba ka sameyn lahayn laakiin ma sameyn karo maxkamad Mareykan iyo markay go'aamiso in la remove gareeyo waa la remove gareynaya marka waxaan ogahay naxnuxda iyo xanta jirta anagu qof Soomaaliya kuwaa iyo xayiraahdeen idinka waxaad tiraahdaan immigration-ka dadkan hal celiyo waa yacni dadka caqliga inay kaashadaan way heshadaan anigu sidee baan qof Soomaaliya u soo dhiibtay oo laga yaabo inuu ku jiro maartay qaraabadii qofa kuwa qaraabadii ku jira baad weyn oo waaridkood iga soo waarid baa iga soo wacayeen Hargeysa kuwa waxay iga soo wacayeen Soomaaliya goboladeed oo dhan ma rabo inaad ogaataan qaraabadii soo idin ma sheegayo meesha iga soo wacayeen haddii kale to waxay u fiirinaysaan haddii kale ilkala ay u fiirinaysaan maybe ina meel xasatay qaar baa Jarmal iga soo wacay qaar baa meel ka siga waaridiin baa soo wacay dadka runtaan u sheegnaa been uma sheegno inta aan idin sheegan u sheegnaa waxa weeyaan annagu qof Soomaaliya hal celiyo ma niraahno waa jeclaan lahayn in la ogolaado qof Soomaaliya laakiin qofka Soomaalidu inagii iyo muslimiina dadna inagii ayaa mararka qaarkood maxaa la yahdaa wixii leenoo hayay maaratay inagii ayaa isu qoonsanay that's why Soomaali badan halkaan ay u joogaanin marka we have to be fair to people we have to be fair to the systems marka midada kale to anagu waxaanu nahay foreign entity dadka waxaan u sheegnaa idinka hadda idin sheegayna dadkii ila hadlayo hadda hadalkoodii baan u jawaabayaa idinka mareykanka ah ayaa dadkaas u advocate gareen kara waxa idinku mareykan baati waxa u tagi kartaa nin maxaa la yiraahdaa dadka adoorateen
lawyer baa u qaban kartaan waa naga lacag badantiin oo idinka ku faanaya businessyada sameysataan iyo hadda magaalada Ohio nus Columbus nus gadanaya waa soo aragnay meelaha lacagtu idin joogto lawyer baa u qaban kartaan haday idin ka dhabtahay I'm sure in idin ka dhabtahay laakiin malaha waxaa loo qabaa safaaradu inay qaban karto safaaradu ma interfere garayn karto ya waxaanu sameyn karaa the best we could do waxa weeye inaanu soo fiirino dadkaasi aanu xaaladooda u ogaano xabsiyada ugu tagnay iyadina dalbanay waa suuina waxaan sameyn karaa inaanu niraahno balukaadi iyo maaragtay maxaa la yiraahdaa kuwa raba inay baxaaneen markii hore to dir laakiin idinku waxa tiin citizens idinku Donald Trump hadduu Soomaalida Mareykanka joogto wax ka sheego oo jawaabi kartaan anagu hadduu Soomaali wax ka sheego oo jawaabi karaan laakiin hadduu citizen Mareykanka wax ka sheego citizenka Mareykanka ba ama dooran kara ama u jawaabi kara ama halkii sameyn kara idinku waxaad qaban kartaan in loo yaro waxaad la hadli kartaan dadka maxaa la yiraahdaa aad doorateen ya waa mudaharaadi kartaan in yani maaragtay waa sameyn kartaan laakiin anagu safaarad ahaan ma sameyn karo maganaysa sharciga Mareykanka ma interfere garan karo wax kama kama geli karo marka waxaan rajaynayaa arintaasi inay caddahay we will try inaanu dadka soo fiirino xaaladooda ogaano inaanu sida looga khafiifin karo maaragtay maxaa la kii rabaa inuu baxo kii karo inuu joogo ya in badan oo kamid yihiin waxay aaminsan yihiin Mareykanka midba kuwa waxay ugu leeyihiin intay soo hadlaan iyaga iyo waalidkood dad Mareykanka muddo joogay iyo kuwa xiray ugu leeyihiin human rights baa jira Mareykanku baalka ma laha war adiga iyo maxaa la wadankan sharci darro ku soo gashay ma garanaysaa waa ku dhirranaa inaan u sheegno ma garanaysaa marka xaqaagu xaq kuma lihid inaad wadan wadankaaga ahayn atraayd aqbal ma garanaysaa ya sida uusan qofna u dhihi karin Soomaaliya iga dhiga ma garanaysaa qofan Soomaali ahayn oo nationality kale lahayn marka arintaas intaasaan uga baxayaa wixii su'aalo gaar ah aad iga qabtaaniin iyo wixii laga qaban karo talaa waa laga sheekaysan karaa laakiin please arintaas ha idin cadaato warkeeda anagu safaaradda wax aan positive ahayn waxaan ahayn waxtar uma geysano dadka xiran manna aanu hal dhoofiyo immigration kama shaqeyno immigration manihin sharci ma siin karo sharcina uma diidi karo ku xiran ma dhoofin karo magaraysa so it has to be very clear haddii loo baahdo waraaqo inaan u sameyno ugu dambeysta Mareykanka arinta ka soo jeestaaniin safaaraddu aan ahay waraaqo ma diidi karo maan dhawayto nin baa wuxuu igu yiri waxaa tiraahdaa maxaa la yiraahdaa laascaano anagu kama talino maybe inuu ruu sheegayo laakiin waxaan ku yiri nio dhegeyso hadday aniga soo wacaan qof aan hadda u sheego ma aqaano laakiin hadday soo wacaan waxaan dhihi karaa ya laas aanu dagaal baa ka socda qofkaan noloshiisa khatar bay galeysa waa dhihi kara laakiin dawladda Soomaaliyeed baan ahay been ma sheegi karo si aan adiga hal qof maaratay ugu waxay taas waxay ii geynaysaa arrinta ku xigta.